dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay ku bixinayso lacag dhan 5 milyan oo dollar madaxa laba sarkaal oo lagu kala magacaabo Omar Shafiq Humami iyo Jaahir Serwan Mustafa, kuwaasi oo ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaasina u dhashay waddanka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa gaar ahaan sheegtay in Jaahir Serwan Mustafa uu abaabulay weeraro badan oo ka dhacay Kiinya iyo Soomaaliya, isla markaasina uu ka mid yahay shakhsiyaad khatar ku ah ammaanka Afrika. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay Jaahir Serwan Mustafa inuu yahay shakhsiga kaliya ee u dhashay Mareykanka ee ugu sareeya Al-Qaacida iyo Al-Shabaab muwaadiniinta Mareykanka ee ku jira. Jaahir Serwan Mustafa ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2006 lana dagaalamay ciidamadii Itoobiya isla sanadkaasi faragelinta ku sameeyey Soomaaliya. Ninka kale ee lagu magacaabo Master Shafiq Humami ayaa isna ku biiray ururka Al-Shabaab sanadkii 2006 isagoo u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab dhinaca dacwadda iyo qorista dhalinyaro taqaana luuqadda Ingiriisida isagoo adeegsanaya qoraaladiisa. Dowladda Mareykanka ayaa horey sidan oo kale u ballanqaaday in ay dhaqaale ku bixinayso madaxa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaarkood markii dambe lagu bartilmaameysaday gudaha dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Saleyban Cabdikariim, Telefishinka Aerial. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.